waa tahay daawadayaal, waxaan maanta la joognaa fanaanadii hobolkii caanka baxay ee Xamdi Cabdulaahi Xamdi yar. Meeshaan joogno ma aha Hargeysa, ma aha Muqdisho, maanta waxaan wada joognaa Garowe. Marka ugu horreysa ku soo dhowow Puntland, marka xigta gaar ahaan Garowe aad ku sugan tahay, bal ujeedkaaga safarka iyo socdaalka noo warbixi. Marka hore waan dhowahay, aad aad u mahadsan tahay reer Garowe, aad baan u salaamayaa shacabka, xukuumadda, dhalinyarta markasi joogaan. Waxaan socdaalkaygu wuxuu ku u jeedaa in aniga dhalinyarta iyo Puntland magaalada aan shooyo iyo safarkaygu saas u aadan yahay. Maasha Allah, horta marka hore waan ku faraxsanahay inaan imaado. Waa tahay safarkaaga lacweynta iyo la qaadashada waqtiga inta badan taageerayaashaada maxaad baas leedahay, waad u siidaa oo aad ku madadaalin doontaa? Kolay, waxaan u sidaa farxad, waxaan u sidaa heeso, waxaan u sidaa dee Xamdi yaroo timid magaalada. Marka waxaan leeyahay markasta soo dhawaada insha Allah inaan baashaalna hadduu Ilaahay ka dhigo, oo dee waxaan kuli magaalada aan kala xirano. Waa tahay Xamdi, aad ba mahadsan tahay. Ma markii kugu horreysay Puntland timaada gaar ahaan Garowe? Haa, waa markii igu horreysay. Ma laga yaabaa Garowe ka sugo inaad tagtid gobollada iyo degmooyin kale ee Puntland? Of course waan tagayaa meel kasta. Waxaa rabaa Soomaali ay joogto, wala gobol ahaato, miyi ahaato, magaalooyin. Markasta waan ku faraxsanahay inaan ku wareego wadankeena quruxda badan. Intaa markii laga yimaado Xamdi yar, waxaad ka mid ahayd hoboladii caanka baxay ee kasoo baxay Hargeysa. Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii, wadahadaladoodii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ahaa in lagu heshiiyey isku socodka fanaaniinta, dhalinyarada, sportska iyo waxyaabaha la halmaala oo inta badan aan laga maarmin socodkooda iyo inay magaalooyinka kale Soomaaliya booqdaan. Arrintaasi waa arta kolay. Aniga waxaan u arkaa bahda artiska kolay iyagu way madax banaan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay markasta inay wadahadalada ay ka dhex baxaan xukuumadda, macnihii dowladda, ay ka dhex baxaan kooxda artiska, ciyaartooyga, fanaaniinta, wariyaasha. Markaas waxaa leeyahay waan ku faraxsanahay markasta. In muddo laguma arag Hargeysa oo waad ka maqnayd, maxaa la dhihi karaa, loo sameyn karaa maqnaanshaha Hargeysa? Hargeysa aniga horta waa magaaladeydii, waa waddankaygii, waana magaaladan kasoo jeedo. Markasta aniga maadaama oo aniga ka baxbaxoon magaalooyin kale tago mooyaane, kolay dee wax dhiba ma jiraan. Safarka Garowe, safar ku xiga, ma laga yaabaa inaad gaartay Hargeysa? Ha, waan gaaraya, waana magaaladeydu, waana tegaya markasta. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad u soo jeedinaysa shacabka Soomaaliyeed, Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed? Horta shacabka Soomaaliyeed markasta waxaa leeyahay inay shacabka horta markasta isfahmaan oo shacabka isdhexgalaan oo aqoonta la kordhiyo.